walaal Soomaali waxay ku heshiisay inay dawlad ahaato dawladina ay ahaatana waxay ku heshiisay 1906 markay xurriyada qaadatay burburka kadib lillaahi alxamdu waxaa noo suurto gashay in dawlad la dhiso dawladdii la dhisay dalka waxay la shaqeyn waayeen waan ognahay ciidan la'aan ayay ahayd markii dawladdeena ay burburtay waa tii ciidankeenii la kala diray la yiri jabhadaha la soo diibo dhibaatada 30 sano dhacday waxaa sabab u ahaa ciidan la'aantii dalka ku dhacday alxamdulilaah maanta soomaaliya waxay heshiis ku tahay inay dawlad federaal ay ahaato dawladda federaalka waxay xaq u leedahay oo dawladda dhexe ah inay difaacdo dalka oo ciidamada qalabka sida ayiida hoos tagaan oo xidka laga tashan dastuurka ayaa siinaya lacagta siyaasadda lacagta muxuu ahay dawladda dastuurkaas siinaya arrimaha xuduudaha immigrationka dawladdaasi dhexa iskale waxyaabaha kooban ee dawladda dhexe ay yeelatay waxaa ka mid ah intaas inta aan ka xilli waxaan ahaan aan ka akhriyay muxuu ahaa dastuurka dalka maanta ee lagu dhaqmo sidaa daraaddeed ciidamada maanta loola tababarayo aan rabnaa ciidan ku filan dalka in la tababaro dalka marka aan leeyahay ma aha xamar oo keliya xamar keliya ma aha dalka xamar waa caasimadii waxa ku filan waxaa waaye wax yaro ama 3 kun ama 4 kun oo ciidamaa ciidamadaas boqolaalka gaaraya 1000 inaan gaarsiinana rabno sharafta iyo qarannimadii dalka inay soo celiyaan aan rabno cadowga iyo xuduudaha badii beri inay difaacaan aan rabno waa ciidanka maanta laga qaylinayo waxaa la yaab leh marka ciidamada maanta ee tiradaas lee boqolaalka 1000 gaarayo oo aan rabno inaa ilaa 1000 ilaa 6000 ilaa 1000 aan gaarsiisano oo dalka oo dhan ay xafidaan ilaan dawladdii naga burburtay militarigeena 270 uu gaaray anigu waxaa ka mid ahay saraakiishoodii ee ciidanka xooga dalka soomaaliya lambarka ciidanka ugu dambeeyey wuxuu maraya 270 kun oo ayuu qofka maraya xaggey joogalayeen xeryahooda xaggey ku yaaleen ciidanka hadda la dhisaayo ciidanka muxuu ka duwan yahay waa gartay marka su-aalaha in laisweydiiyo la rabo wey dadka muxuu ahaay ka qaylinaya ciidanka anigu waxaan aaminsanahay khiyaano qaran inay ku jiraan inay diidayiin order muxuu kala dabaynta inan lasoo celiyo muxuu ahaay in dalka xuduudihiisa la sugo xilibaana laakiin dad doonaya inay meelaha kale ay gagacmaystaan ciidanka wada keeno raas casayr ilaa rees kambooni ciidamo ku filan ilaa bari ciidamo ku filan ayaa la samaynayaa xuduudadana waa lasoo xirayaa federaalkana wuxuu leeyahay sharciyad buu leeyahay muxuu waay wuxuu qabanayana waa la yaqaanaa dowladeedu waxay waajibkooda arrimaha ciidankaa iska dhaafaa xildhibaan waa gartay waxaad xubin ka tahay guddiga amniga ciidamadana hadda waxaad leedahay ilaa 200 kun ilaa 60 kun ilaa 100 kun hala gaarsiiyo kisti hadda joogtay ayaaba qaylo ka daba yeeraysaa oo madaxweyne axmed madoobe waad aragtay inuu yiri ciidankeeda dowladda federaalka nagala baxaan oo annaga gobolkeenna ku filan marka haddii la rabay ciidamadu inay horumar iyo amni soo hoyaan haddii meel kastaba hadda barakaca ka dhacay beled xaawo oo kale sababta ciidamada ayaa u ah oo marka taasi oo kale miyaanu gar ku lahayn oo axmed madoobe inuu yidhahdo ciidankiina nagala baxa gobolkeena annaga ku filan iyo federaalka waa mahadsan tahay gobolla horta axmed leeyahay malaha anagu saxe axmed hadda madaxweyne maaha sharciyadiisa waxay ahayd 2 sano oo ku meel gaar ah oo Itoobiya dowladdii dowladdan ka horreysa ay lasoo saxeexatay ayaa mandatekiisa uu ahaa inta ka horreysana nin sharciga gacmihiisa ku qaatay oo hoos socday u ahay marka ani ma rabo inaan u jawaabo axmed hadda ama baabkiisa aan galo laakiin annagu waxaanu ognahay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaan u aqoonsanaa oo baarlamaankii waad maqlaysaymaymaymaya weliga adiga xaggeed ku aragtay doorasho 2 qof hadda baarlamaanka soomaaliya markii lasoo xulaayo
nimanka hadda systemka imaamulka ah dayda laba xilli baa raaliso saddex xilli baa raaliso qor ka raban kala baxaya taas doorashmiya marka niyo adiga fiiri adiga ruuxaaga wariye dalkiisii dadkiisa u danqanaya inaad noqotida aan kugu waanin lahaa axmedoobe lama dooran madaxweynena ma aha xillibaana baabkiisi inaan gala ma rabo xillibaana waa runta waddo yar bashaa u dhaxaysa guryaha oo labadaas magaalo ma kala garanays meel u dhaxaysa ayaa axmedoobe isku dayay inaad jabhad ku aasaaso marka maxaa barakaca keenaya xabadii oo jabhankaasi uu soo riido ayaa baladxa u geeskiisa kala qofka dilaysa waxaa dabtaa oo reality oo waddankeena anfacaya aan ku riyoono yaan ku riyoonin waxyaaba oo muxuu ahay qiyaaliya oo aan adduunyada ka soconayno adduunyada ay nalayaaday xildhibaane iyadoo qiyaali aan lagu wada hadlaynin axmed madoobe hadda qaylo ka daba yeeraysa oo aan dowladda federaalka ahayn annagu ma hayno jubbaland waa ku wada tawfiiqsheeganaya madaxweyne kalaseeraar uu sheeganaya madaxweyne dowladda federaalka hadii ay ka daba qaylisay dowladda federaalka dowladda maadalkan ka talisa ii sheeg adig ma soo hadalabtay qolad waxaa tahay beesha caalamka quuto oo aaminsan beesha caalamka inay dhaladu wax lagu tafqiyo cam goojada nasi oo aan ku noolnahay inay yiri tahay maya sax ma dalka soomaaliya dowladda federaalka ayaa dowladka farmaajaa madaxweyne ka ra-iisul wasaare khayraa ka guddoomiye baarlamaan mursala ka xildhibaano annagaa ka waxaana soconaya waxaan annaga dhahno qalad aan u aragnaa doorashada laakiin aragtida waa idinka duwanaan kartaa waa run dalka dowladda ka tihiin aragtida hadday idinka duwan tahay idinku ma halkii baad iska joogaysaan arbaad xalwaa lagu qasban yahay aragtida dowladda in la qaato maba laga duwnaan karaba qofka muwaadinka ee soomaaliyeed aragti wuu la imaan karaa laakiin aragtidiisa aragti wax burburinaysa inay noqoto ayaa qalada ninka maanta aaminsan ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed in dalka soomaaliya oo dhan iska howlgala ninka aaminsan dowladnimo soomaaliyeed ma rabo qofka ku taageera dowladnimo soomaaliyeed ma rabo xildhibaan qaxiwadana waa la qabanaya daahir amiin jesow xildhibaan federaalka ayaa tahay axmed madoobe xataa marka laga soo tago ahlu sunna waljamaaca bayaan ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen xataa in baaritaan lagu sameeyo hubkii dhuusamareeb iyo guracee lagula dagaalamay oo ciidamada ay ahayd taasi lafteeda ma la dafiraaya horta marka ugu horeysa muxuu dagaalka ugu dhacay maxaaba keenay inaad dowladdaada iyo ciidankaaga la dagaashid oo weliba aadan soo taagnaatid hala baaro hubkii liyuga soo ridi sow qalad maaha maxaa dowladdaadii iyo ciidankaagii ee aan soomaali laheyd wiil soomaali ah oo shaqadiisa gudanaya loola dagaalamay uusumareed doorashaa ka dhacday doorashada ka dhacday nimni muwaadin soomaaliyeedaa uu guulaysa baarlamaankiiyaa laga doortay wax walbaa la doortay marka diidanta haddaad diidan tahay ku ekow diidi waa diidanaya besha ku ekow xataa yaan ha dagaalaa samay dagaal ficil haddaad samayso waxa weeye dowladkaa gacandheer hub yar iyo hub weynay kugula dagaalamaya haddaad dagaal samaysa adiga marka waxaan kaa rabaa marka haddii xal ama guddigii baad tihiin inta wax walba xal ama nabadayn ama wadahadal lagu raadin lahaa markastaba haddii ciidamadii sida axmed madoobe sheegay loosoo tababarayo in ay dhibaato geystaan sida uu afkiisa ka sheegay waaye axmed madoobe oo uu yidhi qolada dhaqaalaha siinaysa ka joojiso qolada tababarka siinaysa maxay soo kordhiyeen barakacaa dhacay jira dembiga uu ku jiro xasuuqa uu ka geystay kismaayo waxaas oo dhan waa la ogyahay ha yimaada hadda xa u baxo daxwaa ka taala maxkamadaa ka taala meesha la yihahda xamar ha yimaada xa u baxo dadkii reeya loo haystaa marka waxa weeye kolba wax iimada o ree cirka u dhagaxayso adigu taagan yahay yaheer wuxuu taagan yahay oo yidhaahda yaa nala caawin yaa lacag nala siin dalka inaa noo burbursanaado marka ani waxaan aaminsanahay hogaamiye kooxeed soo daahay inuu la qabanaya hogaamiye kooxeed waqtigiisi uu dhammaaday ugu dambeyn xildhibaane maadaama dhinacan ciidamada aad leedahay horumar baa laga sameeyey hadda aynu ka wada hadalno dhinacan mandheera iyo meesha la yidhahdo beled xaawo oo cabdirashiid janan juhdiga lagu bixiyey iyo qarashka ku baxay iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday ma horumar baa laga soo siyaadiyey mase dib u dhac
وأنا أقول لك أنا لكن لك أنا من محبوس أو فكره هو يعني محبوس فكره وفكره على الدورة وعلى صغرته يروحوا مزموع محبوس هو هيا جري إن محبوس هو فكره حمر حبز كويل كشمعين هو كون أولاده تحماها حد يهد علي أن كدلو وأن كشمعيته وأن كون أولانا يما صحبا بركة أني ونكاس وما هاي قيم أنا نهين قرصور كيس كفا كذا إيمي جمالو دحو بحو أهد بادو بادو إيوه لغو هاي مواد الصومالية دواية نحو هاي دولة دمبي وكسور في دفك أذينا يدي دمبي كو هاي أول مرة نولايا مقدو ويدسنكرا وحول هو ويدسنكرا هدي دمبي لغو هاي دمبي كيسي أيا لغالة وقلتي ونغرا هدي أتكو عصبت هاي فلن شانل كان سبسكرايب سار على مدى gambaleel kana furaysi ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo si faafay lana wadaag saaxiibada hadii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi